هوغانكا باريس الدنبيه عيدك بوليسك الصوماليه 17 جولاي 2020 ابار 6 صباح نمو ايا غيبت بوليسك غلمدوك عيدك بوليسك الصوماليه اي غانتو كوسو دغين ايديسنه لوغو ماغاوا اويس عثمان عبدي او لو هيستو انو 8 بشي جولاي 2020 او دل ودارد اوغو غيستاي تابيلها شيخ ابراهيم اي دغانكا غرس بالي شن روح شن كلنا كو دعاوعي او خيدكيسا اها هوغانكا باريس الدنبيه عيدك بوليسك الصوماليه iyo booliska dowlad goboleedka galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib lagu raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha fariin waxaan ummada Soomaaliyeed u cadeynaynaa in dambiilihii haybtiisa lahayo oo fal dambiyeed gala uusan marnaba ku dhumaaleysan karin geyiga qaranka taasna ciidanka booliska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa eedaysanay Aways Cabdullaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay ay 17kii bisha maanta ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ku geystay sidaad u jeedeen Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhidhamiyo waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay fal dambiyeed geystaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay gacantana lagu soo dhigi doono law cadaaladana la waafajin doono haduu Ilaahay yiraahdo aadan maasantiin salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh ma jirto Aways kamid ma ahayn ciidamada qalabka sida laakiin burburka dalka uu ku jiro awgiis ayuu si fudud qori ku helay taas ayaa u saamaxdeen Aways oo gacan ku dhig la noqdo oo dad sida ku laayo ma rabo inaan horbooda cadeynta baaris ba socota baarista markay soo gabagabowdo yaan saano kale idin la wadaagi doonaa kiiska iyo technician sida uu ku dhacay oo dhan waa su'aal fiican ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogan oo geyiga qaranka kamid ah waxa ka dhaxeeya iskaashi iyo xiriir wanaagsan oo nu ku wada shaqeyno waana iska gacan siinaa dambiilayaasha noocaan oo kale ah taas kaliya ma ahan xitaa dibadda dalka hadii dambiiluhu uu dal ka dambi ku galo oo ka fakado dibadda tago ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan xubin ka nahay ciidanka booliska caalamiga ah Interpol oo noo saamaxda inaan gacanta ku soo dhigno dambiilayaasha noocaan oo kale ah sidaas oo kale waxaa jira dowlado Soomaaliya ay heshiis la gashay extradition ah ama isu gudbinta maxaabiista sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyadana saas oo kale waxaan awood u leenahay inaan soo qabsano laguna maxkamadeeyo lagu cadaalad mariyo dalka.